xalay madaxweyne dani weliba xilli ku dhow salaada subax waxa uu soo saaray liis xubno musharaxiin oo ah 11 kursi oo Puntland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo la filayay ayaa ka soo muuqan oo kuraasta hadda ku fadhiyay, loona tirinayo inay aada ugu dhadhow yihiin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani. Kuwa ayaa ku soo laabtay halka kuraasta qaar oo markii hore ay rag ku fadhiyeen dumar loo xiray. waxaanu eegi doonaa marka hore xubnaha soo laabtay iyo cidda kula tartamaysa kursiga iyo kuwa la filan karo in ay ka soo baxaan kursiga koowaad. waxaa oo musharax u noqon doona senator Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. isaga ayaa hadda ku fadhiya. waxa uu ka soo galaa gobolka Nugaal, waxaana la tartami doonaa musharax la yiraahdo Maxamed Cismaan Colaad. waxa kursigan la sheegayaa inuu ku soo bixi doono mar kale Cabdiraxmaan Faroole oo siyaasadiisa iyo matalaadiisi ugu badneyd ku qaatay deegaanada Puntland, iyadoo ay yareed ka qaybgalka golaha aqalka sare. kursiga labaad waxaa ku tartami doonaa Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. waxa uu ka yimaadaa gobolka Mudug, waxaana la tartamayaa Kowsar Cabdulaahi Xirsi. waxaa hore kursigan ugu fadhiisay senatarad lagu magacaabo Shukri Aadan Cami. waxaa la sheegay in kursigan markii hore loo waday in uu ahaado dumar, laakiin markii dambe la bedelo laga dhigay kursi furan oo rag iyo dumarba ay u tartami doonaan. waxaa la saadaalinayaa inuu kusoo bixi karo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday Puntland, kulan oo madaxweyne Saciid Dani. kursiga saddexaad waxaa loo soo xulay inay musharaxiin u noqdaan Maxamed Cabdi Cismaan Manchino. waxa uu hadda yahay wasiirka dekedaha ee maamulka Puntland. waxaa la tartamaya Maxamed Geedi Maxamuud. waxaa kursigan hore ugu fadhiyay senator Cabdirasaaq Jurule oo ka mid ah wacdaaga siyaasadeed ee deegaanada Puntland. waxaa la sheegay in uu ku bedelan doono kursi golaha shacab maadaama Saciid Dani uu aada ugu dhow yahay. kursigan waxaa loo saadaalinayaa inuu kusoo bixi doono Maxamed Cabdi Cismaan Manchino, wasiirka dekedaha ee maamulka Puntland. waxa uu ka soo galaa gobolka Bari. kursiga afraad waxaa loo soo xulay inay ku tartamaan Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, hadda waa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. waxa uu kursigan ka soo galaa gobolka Sool. waxaa kula tartami doonaa Cabdulaahi Maxamed Xaashi, waxaana hore kursigan ugu fadhiyay nin lagu magacaabo Cabdisalaan Xaaji Maxamuud. kursigan ayaa loo saadaalinayay inay ku tartami doonaan dumar keliya oo ka mid noqon doona kuraasta dumarka loo xirayo, laakiin sidaasi ma dhicin. waxaana halkaasi lagu celiyay in keliya ay ku tartamaan rag. kursiga shanaad waxaa loo soo xulay inay ku tartamaan Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. waxa uu kursigan kasoo galayaa gobolka Bari. Cabdisamed waa gudoomiyaha gobolka Bari ee hadda ee Puntland. waxaa la tartami doonaa Ismaaciil Mire Muumin. waxaa kursigan hore ugu fadhiyay senator Maxamuud Mashruuc oo ka mid ahaa senatradii ugu cadcadaa ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, laguna tirinayay dadka ku dhadhow madaxweyne Dani ee aan hadda kasoo muuqan kuraasta aqalka sare musharaxiintooda. waxaa isla kursigan dul hoganaysaa sheeko kale oo la xiriirta in habqaybsiga beesha kursigan qaadatay jufooyinkeeda hoose uu isweydaar ku dhici doono kuraasta ay leeyihiin sida kursiga golaha shacabka ay ku leeyihiin, kaas oo hadda uu ku fadhiyo wasiirka dowladda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim, iyadoo la sheegay in jufo kale kursigaasi uu wareegi doono. sidaasina Maxamuud Xayir Ibraahim kursigii iyo beeshiisaba ay halkaasi ku waayeen. kursiga lixaad waxaa loo soo xulay inay ku tartamaan ganacsade la yiraahdo Daahir Ayaan La Saciid. waxa uu kasoo galaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Qardho. waxaa kursigan kula tartami doona nin la yiraahdo Maxamed Cumar Maxamed, waxaana hore ugu fadhiyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake. waxaa kursigan la saadaalinayaa inuu kusoo baxo ganacsade Daahir Ayaan Leh oo aada ugu dhow madaxweyne Saciid Dani. kursiga toddobaad waxaa hore ugu fadhiyay mar kalena musharaxiintooda ka mid noqday Farxaan Cali Xuseen. waxa uu kasoo galaa gobolka Bari.
waxaana gaar ahaan degmada Goldogob waxaa ku tartamaya Farxaan Cali Xuseen oo hadda kursiga ku fadhiya iyo sidoo kale Fiqi Ismaaciil musharax kale oo la yiraahdo waxaa horey kursigan ugu fadhiyey Hodan Ishaaq Maxamed kursiga sideedaad waxaa ku tartamaya oo loo xiray keliya dumar Seynab Ismaaciil Maxamed waxaana kula tartami doona sanatarad kale ama musharaxad kale oo lagu magacaabo Saciide Xasan Cismaan wa aan iraahday Aamina Jaamac Ibraahim waxaa kursigan hore ugu fadhiday Saciide Xasan Cismaan oo aada ugu dhaweeyd fadhiyada kulamada golaha aqalka sarena uu hadalkeedu cadcadaa waxay aada ugu dhaweeyd madaxweyne Saciidane waxay ka mid tahay xubnaha waayey ee mar kale inay kasoo muuqdaan kuraasta aqalka sare ee Puntland ka imaan doonta kursigan sheekooyinka kale ee la xiriira waxaa ka mid ah in gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo beeshiisu ay leedahay uu doonayay in kursigan laga daayo in dumar loo xiro oo kursi furan ama kursi rag laga dhigo inay ku tartamaan laakiin taasi meesha waa ay ka baxday kursiga sagaalaad waxaa loo soo xulay inay ku tartamaan Cabdiqani Geelle Maxamed waxa uu kasoo gelayaa isna gobolka Nugaal waxaa ku tartamaya wasiirka dowladaha wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Puntland ahna kusimaha wasaaradda kalluumeysiga oo lagu magacaabo Cabdiqani Geelle Maxamed waxa ay kula tartami doona Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf waxaa hore ugu fadhiyay kursigan Mahdi Sheikh Nur kursiga tobanaad waxaa ku tartamaya Samiro Maxamuud Xaaji Cawad waxa uu kasoo gelaya gobolka Sool waxaana la tartami doonta Naciima Axmed Bakar waxa uu ka mid yahay kuraasta loo xiro dumarka hore waxa ugu fadhiisay senator lagu magacaabo Hodan Maxamuud Cismaan kursiga 12aad ee ugu dambeeya waxaa ku tartami doona senator ama musharax sareedo Maxamed Xasan Jeete waxa ay la dhalatay sida wararku ay sheegayaan tariyaha ama agaasimaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka Puntland waxa uu kursigan yaalaa gobolka Mudug ama uu kasoo gelaya waxaana kula tartami doona Fartuun Yuusuf Jaamac kursigan waxaa hore ugu fadhiyay Bootaan Barre senator la yiraahdo waxa aada u daneynayay in uu kursigan kusoo baxo ama tartanka uu kusoo mid noqdo tariyihii hore ee booliska Soomaaliya Cabdixakiin Siciid Saacid madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Diniya ayaa saaka yar oo hore soo saaray liiska musharaxiinta kuraasta xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada maamulkaasi madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyay magacyada 22 musharax oo u tartami doona 11 kursi ee Puntland ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana ka mid ah dadka liiska la soo saaray ka soo muuqday madaxweynihii hore ee Puntland senator Cabdiraxmaan Farool horena uga mid ahaa baarlamaankii 10aad ee waqtiga uu ka dhamaaday sidoo kale liiskan waxaa lagu sheegay in 2 kursi loo xadiday in haween kaliya ay ku tartamaan xubnaha kale liiska ku jira waxaa ka mid ah Maxamed Cusmaan Colaad Maxamed Cali Yuusuf Kowsar Cabdullaahi Xirsi Maxamed Cabdi Cusmaan Maxamed Geedi Maxamuud Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade Cabdullaahi Maxamed Xaashi Nuur Cabdi Samad Yuusuf Maxamed Abuwaan Ismaaciil Mira Muumin Daahir Ayaan La Saciid Maxamed Cumar Maxamed Farxaan Cali Xuseen Hodan Isaaq Maxamed Seynab Ismaaciil Maxamed Aamina Jaamac Ibraahim Cabdiqani Geelle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Samiire Maxamuud Xaaji Naciima Axmed Bakar Sareeda Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac waxaa hadda laga sugayaa in gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay shaaciyaan xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare ee xubnahan oo ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland xubnaha markii labaad u tartamaya aqalka sare liiskana kasoo muuqda waxaa ka mid ah senator Cabdiraxmaan Farool senator Farxaan Cali Xuseen waxaana liiska ku jira wasiirriyo gudoomiyaal gobol oo ka tirsan Puntland sidoo kale liiskan waxaa ku jira raisari hore ee dalka Cumar Cabdirashid Cali Sharmaake iyo senator Jurilo 4 sano ee u dambeysay ka mid ahaa xubnihii Puntland ku metelay aqalka sare ee baarlamaankii 10aad waxaan arintan ay ku soo aadeysaa iyadoo Jubaland iyo Koonfur Galbeed hore u doorteen qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashaduna ay tahay labadaas maamul